ani lacag kama sameeyo. Hadda sababtoo ah waxa igu dhacday laba istaraag ayaa igu dhacday, ama laba dacwo ayaa igu dhacday. Labada dacwoba si qalad ayay igu dhaceen. Mid waxaa igu soo riday youtuber weyn oo taqaaniin oo layiraa Liacato. Waxaan soo dhigay runtii riwaayad ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool gebiday ku nool, asagana wuu soo dhigay. Laakiin asagu wuxuu iga dugnaa markuu soo dhigay bejkiis kusoo boosti garaynaya, ayuu wuxuu yidhi aniga askale asaa sheegtay calashaan, asaa sheegtay inuu asagu leeyahay ayuu sheegtay. Dadkii soo dhigana istraaga ku dhacay. Ta kalena waxay ahayd waxaan soo dhigay muxaadaro sheekh Umar leeyahay, kadibna Mustafa Ladigan soo dhigtay. Mustafa Ladigan waa taqaan Soomaa fanaankii asaga ahaa ayaa soo dhigtay, asaguna wuu sheegtay aniga askale fiidiyogan ayuu yidhi. Marka markuu sheegtay aniga ma aqaan, aniga meesha isku arkeen Umar iyo Mustafa Ladigan, labadaas istaraag ayaa ugu dhacday. Markii hore digniyaa la siiyey, kadibna waa la igala laabtay monetization-kii dhan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ولا اله قال يا كحول يوتيوب شانل كيف فيسبوك كي قفل بفيد وين كان رمانت كل اللي لكم ولا اله قال ان جعل هاي وحنا ذيك سولو وين اسم راك دال يوتيوب شانل دال فيسبوك بيج انت بس حابب لزلو اسحاب تنقع سبع كعس يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج مغالدنا اي برامجنا ولا شيء ده مرال كي سو مال هذه تمر كو ريسو ارك فيديو اس كي مغالد دي اي برامجنا دي بليز هل ما من عشان سبسكرايب كده سيده كل بالك فرت سيد الله سعد فيديو اس كده ما سو ريدو ان شاء الله دي لانه سيده سيلا مدى اصحاب حنكو عشان الفيديو سي شير كده سيلا غريسان كومنت دي ربتان هذا دي سمحت الله من صلاه من حتى سؤال دي قبطان ان شاء الله دي لانه حصل دي دونا كجواب سؤالين باذن الله الكريم صحابي اصحاب انا اصحابتك كم بدايه وحي سو ودينا يعني ان قاوبك سوشيال ميديا اما انترنت لاق لوغه سميو لوغه شقيستو waa su-aasha aan rabna caawin adres karayno. Mid ka mid ah caawi waxaan rabnaa inaan adres karayno platformska social media sida lacag looga sameeyo. Mid ka mid ah ayaan adres karayna waana Facebook, waana kan Soomaalidu aad ku isticmaasho runtii. Marka caawi insha allah hadii maxaan rabaa inaan adres karayo, horta barnaamijyo badan oo waxaan soo wadaa shaqo abuura oo onlineka weliba hab aad simple u ah ayaan rabaa inaan la wadaago insha allah hadii siyaabo badan oo looga faa'iidaysta ayaa jira social media. Dadkeena Soomaaliyeed waxay uga faa'iidaystaan ama social media u isticmaalaan sida ugu xun ayay u isticmaalaan, inay qof ku caayaan, inay siyaasi ku caayaan, inay siyaasi macnaha maxaa lahay barnaamijiisi howlihiisi ay ka fuliyaan. War lacag aad ka samayn kartaa, waa ka shaqaysan kartaa, ilmahaaga ayaad ka biilan kartaa wallahi haddii aad ugu talagasho. Hab aan tijaabinayo ayaa jirta hadda insha allah haddii la aadmo. Oo nin ajnabi ila wadaagay uu ii sheegay, wuxuu yihi saana lacag looga samayn karaa internetka. Laba website ayuu itusay oo points laga sameeyo, points kadibna lacag loo bedelo. Insha allah hadii laan maxaan rabaa inaan sameeyo aniga pointska hadda sameynaya. Pointska markaan shaqeeyo hal mar uma fadhiisan karo oo waqti aan u haynin, laakiin pointska ayaan sameynayaa 10,000 oo kale markay gaaraan pointska. Waa qaab easy loo sameeyo, wax weyn maaha. Ayaan rabaa inaan sii iibiyo markii lacagtay dhalaan, ayaan rabaa inaan fiiriyo. Kadibna insha allah hadii laan madinka la wadaagaya ayadoo tijaabsan insha allah hadii laan. Insha allah hadii laan maxaan isku dayi doonaa bal hadii shaqo abuur dhalinyaradu u noqon karto inaan usoo bandhigo hadii laad iga raali aad haddii codkayga wax ku jiraan. Maanta inta iska qaniinay marka hadlaayo waa dhimaysaa hadalka dhibaa iga raali aada marka. Okay, caawa waxaan rabnaa inaan adres garayno asxaabay sida lacag looga sameeyo Facebook. Lacag Facebook horta ma laga sameeyaa, sideese looga sameyn karaa, shuruudaha maxay yihiin, waxaasaan rabnaa inaan adres karo insha allah hadii laadmo. Shaashada computerka ayaan idinka tusi doonaa, Facebook page aan leeyahay idinka tusi doonaa insha allah hadii laadmo. Waxaan rajeynaya inaad soo falo garisaan, soona laa garisaan insha allah hadii laadmo. Asxaabiisa si lamid haddaad ku aragtaan videogan Facebook, haddaad ku aragtaan waxaan idinka codsanaya channelkii imaataan oo runtii barnaamijyo aad u fara badan fada badan. Wax kale maahan dee waa qaniinyada aan isku dhiga dee ma hadalka xitaa dhibaa. Marka haddii aad Facebook ku aragtaan videogan insha allah waxaan idinka rajeynayaa walaalaygiyo inaad YouTube channelka imaataan oo soo subscribe garadaan insha allah hadii laadmo. YouTube channelkaygana waa kana insha allah hadii laadmo. Waxaad ugu soo baari kartaa ASM Rega, ayaad ugu soo baari kartaa sidaad meelahan ka arkayso. Barnaamijyo fara badan ayaan ka hadalnaa, waxaan ka hadalnaa barnaamijyada shaqo abuurka oo runtii hadda xoogooda hadda bilownay. Sidoo kale waxaan ka hadalnaa fiisiyaasha wadamada reer galbeedka aad tooska u codsan karayso ayadoo lagu dacwoon ama aadan tahriibin, sida green card loo rigo kale, express interview Canada lagu yimaado kale, group 5 Canada lagu yimaado kale, Australia express interview lagu yimaado kale, barnaamijyo badan oo Australia lagu yimaado haddii aad aqoontii leedahay oo shuruudaha aad buuxi karto. Waxaas oo dhan ayaan la wadaagaa dadka. Insha allah hadii laan hadda waxaan idinka tusi doonaa shaashada kombyuutarka horta Facebooka lacag sida looga sameeyaa intaan. Laakiin taas u gelin waxaan idiin sheegayaa Facebook waxa laga sameeyaa lacagtu maahan akoonka caadiga ee furato ee magacaaga ku qoran yahay, waa inaad page furataa. Page iyo account caadi ah jira,
akoonka caadiga lacag lagama samayn karo, laakiin Facebook page-ka ayaa lacag laga sameeyaa. Weliba wuxuu ka sahlan yahay ayaan idin leeyahay YouTube-ka ayuu ka sahlan yahay, wuxuu uga sahlan yahay markaad video fiican soo dhigto Facebook oo la qaadan karo, intaasu views ayuu leeyahay. Hadda Facebook-kayga Facebook page-kayga videos-ka aan soo dhigay views-kiisaan idin tusaayaa, views-keeda ayaan idin tusaayaa, aad ayuu u badan yahay. Aniga lacag kama sameeyo hadda, sababtoo ah waxaa igu dhacday laba istaraag ayaa igu dhacday, ama laba dacwo ayaa igu dhacday. Labada dacwoba si qalad ayay igu dhaceen. Mid waxaa igu soo riday youtuber weyn oo aad taqaaniin oo layiraha Liicato. Waxaan soo dhigay runtii riwaayad ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool Gibiley ku nool, asagana wuu soo dhigay. Laakiin asagu wuxuu iga dugnaa markuu soo dhigay bejkiis kusoo boosti garaynaya, ayuu wuxuu yidhi aniga iskale asaa sheegtay calashan, saas sheegtay inuu asagu leeyahay ayuu sheegtay. Dadkii soo dhigana istraaga ku dhacay. Ta kalena waxay ahayd waxaan soo dhigay muxaadaro Sheekh Uma leeyahay, kadibna Mustafa Ladigan soo dhigtay. Mustafa Ladigan waa taqaan Soomaa fanaankii asaga ahaa ayaa soo dhigtay, asaguna wuu sheegtay aniga iskale fiidiyogan, ayuu yidhi. Marka markuu sheegtay aniga ma aqaan, aniga meesha isku arkeen Uma iyo Faladigane, labadaas istraaga ayaa ugu dhacday. Markii hore digniin la siiyay, kadibna waa la igala laabtay monetization-kii dhan. Laakiin insha allah hadii bishan sagaalkeeda ayay isoo noqonaysaa. Waxay igu dhufteen Liicato wuxuu ahaa sometime in January, waxba kama caban, waxna macnaha maxaa lahay kama aanan qeynin, waayo waxaa laga yaabaa asagu inuu soo dhigtay uuna ka cabsaday inay dadku soo weeraraan. Marka asagaa dadku ugu horumaraya calashan video, waa iska macquul. Marka anigu waxaana kama qeynin isagana lama hadlin, waayo istraaga Facebook lagama qaadi karo, xitaa haddaa qofkii ku istraagariya la hadasho. Marka waan iska qaatay dhib malahaa, laba bilood saddex bilood ay baan gareeyeen, saddexdii biloodna March 9-keedii ugu geeyay insha allah hadii lama. Aan taas ka gudbo insha allah hadii la masxaabi, waxaan rabaa inaan tuso sida lacagta looga sameeyo, shuruudaha, waxaan ayaan rabaa in la socodsiiyo isla socod wanaagsan insha allah hadii laadmo. Haddii codkay wax galgalaanna hadda waa qaniyeysanahay maanta. Marka iga raali asxaabi. Okay, asxaabtii qaaliga, hadda waxaan soo galnay Facebook. Kani waa Facebook account-kayga. Hadda Facebook page-kayga maaha, sidaan idiin sheegayna Facebook account lacag lagama sameeyo, laakiin Facebook page ayaa lacag laga sameeyaa. Siyaabo kala duwan ayaan looga sameeyaa, siyaabaha kala duwan lacagta looga sameeyo kulli nama wada quseedo, laakiin wax ka mid ah ayaan quseeya. Waa ifaan sooma. Insha allah hadii laadmo waan isla arki doonaa. Bal horta aan hoos u socono. Facebook account-kaygan ku jira ayaa Facebook page-kayga ma geli lacag, kama hadlaya hadda. Waxaan ayaan rabaa inaan intuso Facebook-ka mar walba aad soo gasho, aad rabta Facebook-ka inaad isticmaasho, arrimahan ayaa buuxiyay. Hadda ninkan waa garanayaa walaalnaa saaxiibana isku xaafadnahay, waa Yuusuf Cabdulle Barrow. Wuxuu leh ina illaa wana ilay raajicuun adeer Cabdullaahi hurdaa. Subxaanallah, adeer Cabdullaahi hurdaa ma dhintay? Hadda leeb iigu hora, runtii hadda leeb iigu hora aan arkay tacsidaan. إيمان الله نغز إنا لله وإنا إليه راجعون. والله بالله إن فيسبوك يوضع التعسي أيو نغضي قفل بو تعسيين، قفل بو حليها إنا لله وإنا إليه راجعون. والمحاجر عبد الوهاب وإنا لله وإنا إليه راجعون. ميل والبو إنا لله وإنا إليه راجعون. عذر كي وحقوق فافا يا ضل كأن صومالي سيان عادي حين ورغالي عن سئلال إنو أنقرقي تشو أنقرقي نتشوغنو عن معناها محل لهاي يعني اسكت ضينو إنا نسئلال إنو وأنا سحكمينه بليس أم بليس أنا سكضيني أنا سحكمينه وأنا معناه محل لها عذر كان سيدي عن بل أولاد قال لم يكرنه إله سبحانه وتعالى وحكينا لما تقال لم يكرنه لكن عن دذال مجنة إن شاء الله دي لكن قفل مركان وكالي هدي أتاقف صعونا يا بنون عيانا يا ميرال يسوي ماذا تقايا بليس والدك يا كسيكو حوكين عذر كان إن بضن ودتك ووين معناه محل عذر كان رولا عاي وحا وو عن دلن يرد cudurkii ayaga si saf mara usoo qabanayo amaba aan laga dareemayn, haddana guriga uu imaanaya qofkii ku talaalaya weynaa oo aan macnaha maxalay jirkiisu diyaar u ahayn. Aan taas uga baxno. Marka waxaan ku guda jirnay, hadda arrinta waa naga soo dhex gashay, laakiin waxaan ku guda jirnay sida macnaha maxalay lacagta looga sameeyo Facebook Soomaa. Waxaana idiriri Facebook account lacag lagama sameeyo, laakiin Facebook page laga sameeyaa. Facebook page-kayga aadina waxaan leeyahay Facebook page weyn ayaan leeyahay, oo aan ayaan dhan ka shaqeynayay, oo aan monetize garay, oo aan lacageeyay, oo videoska aan soo dhigo lacag sameynayeen. Laakiin sida aan idiin sheegay, waxaa iga macnaha maxaa laay iga restrict gareeyay Liicato iyo Faladegan. Okay,
بيجكي هو كنا لكن مارش نينكي إن شاء الله دي لازم دي بيا نو هلا من السيشن كي بيجكي هو كنا مرك بيج فيسبوك بيج ده لاس مستو يوم عنا محل يصير لورن كرايو يصير إسلام مركي بشور ده لو بيجي فيديو كرايو يعني كسمي دونا لكن كلي عاو حنسين العقل كسمي كرو أوكي أوكي واكن مرك فيسبوك بيج هو كنا كدي مركز فيسبوك بيج وكسر لفتو مجا عنا اسم راجي وحو يقو قرية هاي رمان فيسبوك يوتيوب شانل كي سوشيال ميديا يقولون وقرية مفهنتين مركا وكنا اسم راجي مجا عسيا دي كسو بارك حتى يوتيوب كي كسو بارك حتى فيسبوك كي كسو بارك حتى وكنا قنا سيومكا اوكي كدي مركا بيج كو كسو لفتو مركا بيج كو مركا انت سميسا كسو لفتو هوس ايا دي ماني سا واد وحاتر هادي نيسا publishing tool سا كل فانيسا publishing tool is مركا كسي لفتو سيكالا فضول وكتيك رواجي تاميش عنو سوحنا لكن هتا نقف كبلاغا وحافي عن نسيو سيكاست رواجي توليس كايا ايمانيسا توليس كماش كوهوس تالا او ايكو قرنتا مرلاد ان سودو وي مرلاد ان سودو وي توليس كماش كوهوس تالا او ايكو قرنتا كرييرير ستيريو ايات كلو فانيسا وحكسينا الليست فربضان اهل مركا نقونا مركا تكسور لفتي كرييرير ستيريو انتو كينا يا كرييرير ستيريو مركا كسور لفتي وحكسينا يا هوم كان وحكسينا يا كونتنت لابراري انسايتس مانتسيشن كرياتيف كرياتيف تولز وحاس وحكسينا سوما مانتسيشن كا كله فانيسا مركا مانتسيشن كو سيابك الدوان او فيسبوك او العقل لو قسمي فيسبوك بيجا يا جرتو ان شالو كالو حا كميدا هو كالي ان كانو كالا كميدا فن سبسكريبشن كميدا سوما اللي كمي هلي فن سبسكريبشن وحالي لادا تدكو اني علشان كسو سبورت كريانو لعاكو سيان وعلشان قفكي وحكسينا تسالو كلا اللي بدو على روكو لوكسينا يا عم وحيا روكو لو يوكسينا عم هل دولار يو بالكستا وكوسو الترا يا مركا ساسو كلا كم هل لينا وحان كهل لينا ان فيديو غايا فيديو غايا ان حيسين لقو رنك راي ساسنا العقو سميسا يعني كهل لينا مركا واتن واتن يكو قرنتا هاي ان ستريم يكو قرنتا هاي عن ان تسمر لباد ان ستريم اد ماشا يكو قرنتا هاي وماشا سوا واتاس حد كومدو فنيسيد او معناها محلها كله فوق او منتسكري فيديو قاقي حيثينا الورن قرينا كمليه لكن واحان ربعين انك تسوحي ما يفهمت انك بحنا بلتان هدا انك رفنا هدو ماشا عن اذين وضو حواي وريبوت كشانل كي قوا ما يفهمتين ريبوت اسكا ان العقل قسم ايان ربعين انك سو هدو واحدين ان سو ما ركت هدو واكنا على منتس عيالك او سين دال سين كون او كو قرين هدا داركتو علشان معنو حواي العجا يالغا سمينا فيديو سكان العجا يالغا سمينا فيديو سكان العجا يالغا سمينا فيديو سكان اوكي انا جو حم بلابين انا العكا سمينا اما العك او فيديو سكان يونا سمينا يعني لي وصو يا عن ضد بدن اركض دوانا مركز وحي اركض دوانا يعني العك بدن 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 كسمينا العك بدن كم سمينا وانا اركض دوانا طبعا حان كسمينا مي ايام بلابي 2020 ايام بلابي محل لهاي فيسبوك بيج كان عن بلابي كذبنا وحان بلابا ملايان لعكا سمي جولاي ملاحاس ديسمبر انتي عنو لسا ايو بحالك هكا جينا ايو فيديو سوري ديك ايو اسلاها خور مري اي بحي اوقا طبي الى 2020 ديسمبر 2020 ديسمبر مركي لقارينا لي عادتو ايو معنا محالا هاي فلدقنا انتي اوسو بوذين فيديو ساي سالا هين زيلا دي شاكي اي ايقادين صباحة عادي ايقادين مفانتين مركي واكا لابنينا marka laabaneena insha Allah diilaadmo lacag maxaan ka sameeyay marka insights meshas waa insights loo jeedo insights meshas ku qoran waa reports oo kale ka dhigantahay kadibna hoos u soo bax earnings ku dhuf earnings calaashan lacagta aan sameeyay waa ya isin ka hoos bixin kadibna xaq aan igu dhufo oo ah in February lacag ma ka sameeyin ba oo strike wuxuu ugu dhacayaan dhays December December wixii ka dambeeyay videos iyo lacag ma sameeyin ba hadaan tusaale hada siir ay sameeynaayeen marka intii yareed ee aan ku jiray ayaan waxaan tusaayaa waxaan lacag sameeyay intii yareed ee aan ku jiray aan rabaa inaan update kadib wuxuu siinayaa lacagtii aan sameeyay iyo report-ka uu jiraa mujadin $78 ayaa hadda igu jirta Facebook-ka way igu jirtaa hadda markay 100 gaarto baa la ii soo diraa ma fahantay markii lacag markay 100 gaarto ayaa la ii soo diraa marka laakiin waayahan lacag kam sameeyay sidaad aragtaan waa kan lacag kam aan sameeyay sanadkan oo dhan waay strikers ayaa u dhacay waxaan bilaabay inaan lacag sameeyo meelahaas bishi tobnaad ayaan bilaabay bishi tobnaad ilaa laba bilood camal aan lacagtan ku sameeyay marka bayt kuna waa iska yaraa videos kala ma tarasi la monetize kale waa iska yaraayeen
لكن هذول كله دي مرتسيشن كي يجوا لها فيسبوك بيج ويوين هذا بدن يا كسر حرمي مارك العيب بدن يا كسميلا حقوق كستوان كسميلا مفهمتي مارك 7-8 دولار يا هدي وجرتو 7-8 دولار كسي أنا كسمي أوكي حتى بقى سؤال شو حيت هاي إنسي أنا العقوق كسمي فيسبوك محل يجرب أنا كسمي أوكي صورة مارك إن يوتيوب يوتيوب كان أمام معناها محل هاي إن يوتيوب أدمي يعني فيسبوك بيج كان كمعرفة كرينو فيسبوك بيج كلو أنا سمي يعني إن شاء الله إن شاء الله دي لأن أوكي فيسبوك بيج كان سيدا إنيش سلا سيدا يعني سمي إن فيسبوك بيج كمك لسه يعني كله فتاي إن كدي بنو حنقوله فتاي ببليشين تولز كدي بنو حنقوله فنا مونتيزيشن مونتيزيشن كا واكن حد إنت أنا يعني اللي جبل واحد إن وايو إن شروطها سوى معنا بحين كانوا كله online events iyo waxa soo xayisiina waa xayisiina waxa laga hadlayaa qof siyaasi oo kala hadlay inaa soo deysto lacag ku leeyshiis waxa la marabo xayisiinta laakiin marka laga hadlayo waa tan fiiriya waakan view the criteria waxaan ka hadalnaa Soomaa in stream ka lacagta waxa laga sameyn karo in stream ka u badan soo idin madhin marka in stream ki waa kana hadda channel kan page kan page cusub waaye waxaan sameeyay maxaa laga rabaa horta followers ma qaal laga rabaa waa inaad haysataa 10,000 followers waa inaad haysataa si aad lacag uga sameeyso sidoo kale 10,000 followers kaas kugu xirani waa inay videos kaaga daawadaan 30,000 oo daqiiqo 30,000 oo video waa inaad haysataa 30,000 video yaan leen 30,000 views waa inaad haysataa 30,000 views waxa loo jeedaa 30,000 oo qof waa inay channelkaaga soo booqdaan oo 10 kamid ah toban kun oo kamidana waa inay followers ku noqdaan waxa loo jeedaa 30,000 oo qof waa inay page kaaga soo booqdaan oo midkiiba daawada 1 minute oo daawada hadii oo 30 second inta daawado iska baxo lama count kareena markaad haysato 30,000 oo qof oo ku soo booqatay 6 maalmood yeesan wax weyn kula noqon wax weyn ma walaal ana wax weyn u maleenahay een 15 maalmood gudood ayuu calaashan ku soo buuxiyay waan idin tusaa video uu ku soo hal video ayaa ku soo buuxiyay 30,000 oo macnaheedu maxaa la views ama daawadayaal waan haystaa oo kiiba 1 minute oo ku daawaday mi fahanti sidoo kale followers-ka een ama macnaheedu maxaa dadka channel-ka ku soo xirmay oo ku soo follow gareey waa inay 10,000 halkaas shuruud ayaa ku xiran bis kadib asaga ku tusaaya hadda 6% yaan haystaa 6% of 10,000 muxuu noqon karaa waa adiga waa intusa insha Allah hadii aad inta followers oo channel oo leeyahay page kaano hadii ilaahay idmo kadib intaas markaas soo buuxi shuruud markaas soo buuxiso isla markii waxay ku soo dirayaan email ay ku soo dirayaan kadibna insha Allah hadii aan xuquuli doonaa videos kaaga ee monetize kare okay kadib waa ka noqonayna insha Allah hadii la idmo waxaan idin tusayaa hadda marka waxaan tusayaa marka horta inaysan inay easy tahay macnaha 30,000 ee macnaha maxaa la views ka ee 1 minute ka ee kiiba 1 minute oo daawanaya inay si wax weyn ahayn insights kan hadda igu noqo channel kii weyna page kii weyna ayaan ku noqday kadibna insights waakan era la hada maqaal daawaday 1 minute videos kii 500 oo kun iyo 3 is waxa la daawaday ya 500 iyo 3,000 iyo 600 la daawaday 500 iyo 3,000 iyo 600 oo qof ayaa isoo oo views ayaan helay oo 1 minute horta by video aan idin tusaa marka hada video gaano kale maxuu helay bal fiiri video gaan wuxuu helay video waa gabar Soomaaliya oo Carab wareysanay oo barnaamij laga wareysanay wuxuu helay 30,000 bis aan ku leeyahay Soomaa 60 days video gaan bis ayaa wuxuu sameeyay een 1 minute view ga wuxuu sameeyay 39,000 ayuu sameeyay oo minutes oo la daawaday oo views 39,000 oo qof ayaa soo booqatay video ga bis 39,000 oo qof ayaa soo booqatay een kiibana uu daawaday 1 minute iyo wax ka badan way fahamsama een film hindi oo soo dhigay lagu mistaraagareen kaas 30 iyo macnaheedu maxaa la wada 30,000 iyo 30,000 iyo 900 qof ayaa soo booqatay ma fahanti oo 1 minute view 4,000 iyo macnaheedu maxaa lahaay 411,000 oo minute sala daawaday
marka waxaan wax weyn ma kanoo kale kaba sii daranba lixdan iyo kow kun oo macnaha maa one minute hada daawaday hal video a kaaga filan calashaan hal video bis videoska sida viewskooda loo badiyo dadka loogu soo jiito asagoo video videogiya haddana sida dadka loogu soo jiitana insha allah ana idin tusaayo loogu wari waa la xayeysiyaa advertisement ayaa lagu daraa adiga $10 ama $10 ayaad bixinaysaa kadibna bul cirka ayuu marayaa dad badan ayuu soo jiidanaa videogii hal video ayaa kaaga filan mifahantaada okay in sha allahu haddii ilaahad marka saas ayay noqonaysaa marka hadda waxaan idin tusay shuruudaha oo ah 30,000 views inaad haysato oo halkii qofna viewiskaas hal qof kasta oo kamidana one minute iga raali ahaado meeshay xanuunaysa waa isqaniineen soddonkaas kunna mid kasta ahay uu daawaday one minute videoga uu daawaday ama videowiska oo dhan uu daawaday hal video kuma xidhan laakiin videowiska aad soo dhigtid oo dhan haddii aad muxaadarooyin soo dhigto fara badan oo 30,000 oo qof ay soo booqdaan oo kiiba one view yahay shuruudihii saasaa kusoo buuxisay 10,000 followerska dhib ma laha siyaabaha loo sameeyo sida loo koriyo facebook page oo mid weyn looga dhigo intaba aanan in la socodsii doono insha allah haddii ilaahmo isla socod wanaagsan lacag waa laga samayn karaa facebooka qaabkii kaloo shaqa abuurka ahay waan la wadaagaa asagana insha allah haddii ilaahmo asxaabi isla socod wanaagsan khayr badan inan dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.